madasha maanshiil ee arimaha koonfur galbeed ee soomaaliya oo ay hogaaminayaan gudoomiyeyaashii hore ee baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare kasoo qabtay dalka ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku eedeeyey inuu laba jeer ka hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada beyddhabe ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya hase ahaatee war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in uusan waxba iska bedelin mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan koonfur galbeed ayna wixii ka dambeeya kowda bisha november madaxweynaha heshii siyaasadeedkii uu ku joogay ka dhammaaday u aqoonsan yihiin lafta gareen isla markaana dadka koonfur galbeedna go-aansan doonaan masiirkooda inay ka tashadaan war-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiintan ayaa waxa uu u qornaa sida tan waxaan shacabka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ku wareer koonfur galbeed ee soomaaliya la wadaageynaa in wafdigii ay hogaaminayeen guddoomiyeyaashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya iyo xubno kale oo dalka xilal sare kasoo qabtay kana tirsan madasha maanshiil oo uu qorshaysnaa safar ay ku aadi lahayeen magaalada baydhabe ee caasimada ku meelgaarka koonfur galbeed ee soomaaliya u suurageli waayey kadib markii safarkaas tira ka laba jeer la baajiyey shantii bisha iyo afar iyo tobankii bisha oktoobar iyadoo uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ku xiray shuruudo siyaasadeed oo aysan aqbali karin sida uu qabo dastuurka dalka qodobkiisa labaatanaad kow iyo labaatanaad iyo laba iyo labaatanaad iyo dastuurka koonfur galbeed qodobkiisa lix iyo tobanaad waxay muwaadiniinta soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa reer koonfur galbeed xuquuq asaasi ah u leeyihiin in si xur ah isu abaabulaan isuguna socdaan meel kasta oo dalka ka mid ah hase yeeshee bayaanka ayaa lagu yiri in madasha maanshiil ay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga samatobixinta iyo xalinta xaaladaha ka taagan koonfur galbeed oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaarijta iyo qabashada doorasho laysla ogol yahay si waafaqsan heshiiskii febraayo afarteedii baydhabo ay ku gaareen qeybna uu ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane dotar xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aada madoobe waxaad sidoo kale bayaankan lagu yiri sida aad la socotaan xubnaha madasha maanshiil waxay dadaal badan ku bixiyeen in wax walba lagu dhammeeyo nabad wadahadal iyo sidoo kale isfaham lana fuliyo heshiiskii febraayo beydhaba lagu gaaray iyadoo taas laga duulayo waxay laba jeer safar ku tageen magaalada dhuusamareeb halkaas oo ay wadahadallo kula yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya inkastoo wadahadalladaasi aysan wax natiijo mirho dhal ah ka soo bixin war-saxaafadeedka kasoo baxay xubnaha siyaasiyiinta koonfur galbeed iyo guddoomiyeyaashii hore ayaa lagu yidri waxaan ummadda soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u cadeyneynaa in dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed ay xubnaha madasha ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah ee isu socodka iyo sidoo kale ka qeybgalka siyaasadda waxaan halkan mar kale ku cadeyneynaa in madasha maanshiil aysan marnaba ka tanaasulin mowqifkooda siyaasadeed wase yeeshee madaxweynaha heshiis siyaasadeedkiisa ku jooga xukunkana wixii ka dambeeya kowda noveembar laba kun seddex iy labaatan aysan u aqoonsan doonin madaxweyne sida uu qabo heshiiska dadka reer koonfur galbeed ayahooda siyaasadeed iyaguna ay ka tashan doonaan cabduqaadir maxamed c b a t v